kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaan tiin baah meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka aad ka daawataan alol media tv qodobada aan maanta inii haynana waxaa ugu waaweyn maraykanka oo qabtay shan nin oo ka tirsan sirdoonka shiinaha xog ayaanu inkaga haynaa hawsha ay qabanayeen markii gacanta lagu dhigay wararkii ugu dambeeyey ee colaadda gobolka nagorno karabakh qodobada iyo kuwa kale ayaa maqli doontaan waa 30 bisha oktoobar sanadkuna waa 2020 u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaan tiin baah unugyo sirdoon oo ka tirsan kuwa maraykanka loo yaqaano FBI da iyo hay-adaha homeland security ayaa qabtay shan nin oo u dhashay dalka shiinaha raggan ayaa ku eedeysan inay ka howlgalayeen in ay ku qasbaan dad jooga maraykanka inay dib ugu laabtaan dalkoodii shiinaha oo ay kaga eedeysan yihiin dabyo kala duwan aafayeen u hadlay xeer ilaaliyaha sare ee maraykanka ayaa sheegay in shanta nin ay hayeen shaqo jaminaysa sharciyo ka badan 10 oo ay ka mid yihiin qaabka ay u soo galeen Maraykanka siday u joogeen hawsha ay hayeen iyo dhibta ay kula kulmaan dadka ay dabagalayeen xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxa uu gaaray halkii ugu sareysay ee uu gaaro abid muddo 4 sanadood ah Shiinaha ayaa isku arkaa awood mudan in lagu xisaabtamo oo la tixgeliyo halka Maraykanku uu isku dayayo in uu Shiinaha tuso in uu wali atoora ka yahay siyaasadda caalamka waana tan ugu badan in ay si joogto ah isugu dhacaan labada dawladood bishii Oktoobar horaanteedii ayaa Maraykanku sheegay in ay kor u qaadi doonaan maraakiibta ilaalada ay ka joogta badda Pacific oo ay sheegeen in uu shinuhu ka sameeyo dhaqdhaqaaqyo aan raali uusan ka ahayn dhanka kale shinaha ayaa toddobaadyada la soo dhaafay sheegay inuu cunuqabateyn ku soo rogayo shirkadaha Maraykanku leeyahay oo ka tirsan kuwa hubka casriga ah sameeya sababta ayuu ku sheegay in ay tahay Maraykanka oo hubka shirkadahani sameeyaan sharciyeeyay in uu ka iibiyo Taiwan oo uu Shiinuhu sheegto dhacdooyinkaas ayaa waxaa ku biiray kuwa labada dawladood ka wadaan mid kasta dalka kale gudihiisa sida sirdoonka hore Shiinaha ayaa cabasho ka hor sheegay qaramada midoobay in Maraykanku calqaladeyn ka wado dadka cilmiyeysan ee ka tashan Shiinaha isagoo ku hanjabay inuu isaguba xabsiga dhigi doono kuwa Maraykanka ee dalkiisa jooga haddii ayna Washington arrintaasi si degdeg ah u joojin haddaba arrinkan sirdoonka ayaa ah mid ku lama wixii hore waxaana la filayaa in dhawaan aan maqli doontaan jawaab ka timaada dhanka Shiinaha waxaa ka daawadayaal Alon Media TV ayaa wali daawanaysan dagaalka Armenia iyo Azerbaijan ayaa ah mid wali socda hal bil kadib markii uu bilowmay 27-kii bisha ina soo dhaafnay September 2020 balse waxaa hadda xaaladu tahay mid u janjeedha dhinaca Azerbaijan hoggaamiyaha ciidamada Armenia ayaa sheegay in kuwa Azerbaijan ay u dhow yihiin magaalada Shusha oo ah mid talis u ah ciidamada Armenia ee ka dagaalamaya gobolka Nagorno Karabakh haddii Azerbaijan qabsato Shusha waxay tusaale cad u tahay in dagaalka lagu kala baxay Azerbaijan ayaa sheegtay in ay 30 askari oo ku nafwaayay culadan ay moodkooda siisay ciidamada Armenia talaabadan ayaa Armenia ku sheegtay inuu si gaar ah uga soo shaqeeyay wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu waxaana hadda ciidamada Azerbaijan ay weerar culus ku hayaan magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka culadu ka socotay Nagorno Karabakh weeraradan socda iyo dhiiga daadanaya ayaa sababay in wadahadallo maalintii shalay la filayay in ay uga furmaan wasiirada arrimaha dibadda ee Armenia Azerbaijan magaalada Geneva in ay dib u dhacaan kuwaas oo la rajeynayo in ay maanta qabsoomaan wadahadalladaas oo dhexdhexaadinayaan wadamada Ruushka, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa hore Mareykanku u diidanaa in Turkigu uu ka soo qayb galo balse Ruushka oo ka hadlay shalay ayaa sheegay in arrinkan aysan ka maarmin in Turkigu goobjo ka ahaado isla markaana waxa la filayaa in markii ugu horeysay soo fariisto miiska wadahadalka Turkigu in Turkiga laga soo qayb galiyo waa waxa ugu weyn ee keenaysa in la gaaray waqtigii cid kasta yaqiinsan lahayd in aanay Ankara la'aanteed waxba ka qaban karaynin colaadan kadib markii saddex xabad joojin oo lagu dhawaaqay ay si degdeg ah u burbureen waxa ka daawadayaal gudahanba intaas ayaan ku soo gabagabeynaya wararka caalamka oo kala socoteen Alon Media TV daawad hadii aan ugu cusubtay waxaan ka codsanaynaa inaad follow gareysid bogan sidoo kale barnaamijka la sii shirkaysi saaxiibadaada inta barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono sidaas yamaana